waqooyiga iyo bariga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo kala diray gaadiidka oo ay saaran yihiin booyado biyo ah si gargaar biyo ah loogu sameeyo shicibka abaaraha saameeyeen ee ku sugan deegaanadaasi. Guddiga gurmadka abaaraha magaalada Baladweyne ee isugu jira culimo awdiin, odayaal, waxgarad iyo ganacsato ayaa shicibka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha caalamka ka codsaday in gargaar loo sameeyo shicibka dhibaatada ay ka soo gaartay abaaraha. Dadku walaalihiin waa sida nabadoonka u sheegay ishiin ka muuqato u soo gargaar, Allan waa idin gargaaraya. Arraaximuuna yarxamuhum allah irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam kuu raaximiinta naxariista badan, Alla raxmaanka waa u naxariisanayaa, ruuxii Alla u naxariisan adduunya aakhir waa liibanay. Nabigu wuxuu yidhi usoo naxariisa dadka dhulka kuusoo u naxariisa, Allihii khaaligan waa idin naxariisaya. Wax badan oo ballana ayuu noo sameeyey, uu noo ballan qaaday dadka u gargaara dadka muslimiinta dhexdooda. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan oo sheekhu sheegay baa noogu filan. Marka waxaanu leenahay ummadda muslimka ah meel walbay joogaan, dadka walaalahooda oo dhibaateysan oo abaaruhu ay dhibaateeyeen inay usoo gurmadaan dal iyo dibad meesha ay joogaan. Guddigii gurmadka abaaraha ayaa taagan kadib markay arkay dhibaato badan oo ka taagan gobolka, khaasatan yani mataqaana Baladweyne, Hiiraan ayay kaceen. Runtii abaar baa dhacday. Abaartaas yani dadka iyo dunyada intaba waa saameysay. Dadkii waxay cunaan ma haystaan, dunyadiina ma haystaan, daaq ma haystaan. Biyihii gabaabsiisay noqdeen, ceelasha barkood waa gureen. Biyihii ku jiray yani taana webigiina inta yaroo ku hartay waa dhanaan iyo kharaar intaba yani mataqaana lama cabi karo. Marka sidaa darteed gobolka Hiiraan. Abshir Cabdi Abshir AC, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.